waxaan halkan maanta u taagannahay inaan dhagax dhignay dhismihii xabsiga dhexe ee Galmudug oo halkan maanta aan taagannahay laga dhisi doono oo dhul weyn oo aad u ballaaran ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha iyo akhyaartiisa oo runtii gacan nagu siiyay dhulkan in la helo. Dhul intaan la eg oo magaalada intaan u jira oo standard ah, runtii in la bixiyo wax sahlan maaha. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa hay-adaha gacanta nagu siinaya, doonarka lacagta bixiyey, dowladda Talyaaniga, hay-adda UNDP oo barnaamijka la soo mariyey, iyo wasaaradda maaliyadda. Inta waa u mahadcelinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa shirkadaha ku guuleystay hawshan inay qabtaan. Waxaan leenahay ka wasaarad howla guud ahaan, waxaan ka gudan doonaa waajibaadkeena nooga aada hawshan haddii Ilaah yiraahdo, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn inaan wasaaradda cadaaladda ku wareejin doono iyo maamulka degmadaba aan ku wareejin doono furayaashii halkan. Waxaan u mahadcelinaynaa shirkadaha midoobay ee joint venture-ka ah oo runtii shaqo weyn oo la yaqaan hore uga soo qabtay Bandiiradley, haddana halkan waxaa la yidhaahdaa aan ku kalsoonahay inay shaqo weyn oo kale ay ka qaban doonaan. Waa runtii guul u soo hoyatay dhammaan dadweynaha reer Galmudug in xabsi noocan oo kale la helo oo standard ah, oo ah xabsiga loogu talagalay inay gobollada dhexe oo dhan uu koobargareeyo. Waxaan rajaynaynaa sida guddoomiyuhuba sheegay inaan gacan dhexayn badan halka anuga badbaadi doono. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kula dardaarmaynaa shirkadda dhismaha wadda inay si degdega hawsha u galaan, sidoo kalena doonarkii oon hore usoo aragnay oon shalay iyo doraadii isla xiriiraynay, iyagana sidoo kale inay dedejiyaan howlaha uga aadan. Aad iyo aad u mahadsantihiin guddoomiyuhu.